nin bukaan ah oo qaba cudurka kansarka kuna nool waqooyiga Carolina ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleystay baqtiya nasiib lacageed oo gaaraya $2,000. Ninkani oo lagu magacaabo Ronnie Foster ayaa qaba kansarka gala mindhicirka. Markii uu baqtiya nasiibka ku guuleysanayay, waxa uu ku sii jeeday daaweynta cudurka kansarka ee loo yaqaan chemotherapy. Ronnie ayaa markii koobad magaalada Raleigh ka bilaabay kaarka lagu xoqo baqtiya nasiibka, waxaana ku helay $5 isla shantaasi dollar ayuu sidoo kale ku iibsaday laba kaar oo kale oo midkii koobaad uusan waxa ugu guuleysan balse midka labaad ayuu ku guuleystay lacagtani. Markii aan xaqiiq kaarka waxaan arkay lambarka eberka ah ee aadka u badan, aad ayaan u farxay ayuu yidhi. Waan nasiib badanahay, waxaan u socday isbitaal si aan isaga daaweeyo qaybtii ugu dambeysay kansarka, ayuu raaciyay Ronnie. Lacagta uu ka helay ninkani ayaa marka la cashuuro waxa uu soo harayaa $104,000. Waxa kale oo uu sheegay inuu haysta kaar caafimaad balse helitaanka lacagtan ay u sahli doonto sidii uu ula tacaali lahaa cudurka kansarka. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Cabdirashiid, Hudud, wararka Star TV.